biyaha de waxaan u dhurnaa xafadaan u dhurnaa ku bilna de sida loo helo wadiga arkayo balaygaas aan ku dhurnaa reerkan ugeyna xafadka siliin marka dhibaatada dumarkii ciyaalka ayay ku dhacdaa dhibaatada biyalaad sababtoo ah ciyaalkana biyaha raadiya dumarka raadiya ninku wuxuu raadiya wixii ay masaariifsan lahaayeen baahida jirta awgeed buu ku yimid taas waxay sababtay dadku inay isxilqaamaan oo aanay waxba dib ula hadhin waxay hayeen So that was not public management. When the water agency was there, it was only 130 houses connected to the system. Only 130 houses connected to the system. And now there is, as you see, 10,990 something houses connected to the system.